gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaa maanta waxa uu shaaciyay inuu gabi ahaanba iska casilay xisbiga kulmiye, sidoo kalena uu ka tagay gabi ahaanba siyaasadda Soomaaliland. Xuseen Aadan Cadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in sidaasi uu go'aansaday kadib markii siyaasadda Soomaaliland ay isku beddeshay hab qabiil. Xuseen Aadan Cadde ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta roog-cadaaga ee siyaasadda Soomaaliland ku soo jiray muddada dheer ee ka soo jeeday gobolka Sool, waxaana uu bilowgii dagaaladii ka qarxay Laascaanood u ahaa siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Sool ee sida weyn uga soo jeeday dagaalkaasi Soomaaliland lagu ay kula jiraan kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, maanta ayuu shaaciyay inuu gebi ahaanba ka baxay siyaasadda Soomaaliland, isla markaana marka horeba dadka reer Laascaanood ee dagaalka ku jira ula dareen ahaa. Xuseen Aadan Cadde ayaa lagu xasuustaa dagaalka Laascaanood bilowgii markii uu qarxay sida uga soo horjeeday, isagoona sheegay in dad dana gaara leh oo Soomaaliland ku soo duulay ay Soomaaliland kala jarayaan isla markaana colaadda Laascaanood ay hurinayaan, balse maanta ayuu warbaahinta Laascaanood ka soo muuqday isagoo sheegaya in Soomaaliland ay hab qabiil noqotay, taasina ay sababtay in dadkiisa uu ku biiro. Ibraahim Jokar, CBA TV, Hargeysa. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تايت بانجيغا إيادي جيز جاسين تا أكوسور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.